dowladda Soomaaliya marka ay awood ay ku sameeyso doorasho ay weyday, haddana waxay malaayiin doolar ay u qorsheysay burburka Soomaaliland. Soomaaliland-na waxa ay musaamax nimo ka gaadhay in maatada Soomaaliya halkan la keeno lagu daweeyo. Kasoo baxsaday maxaan ku rayay soo caray wax waaya ee dawarsanaya halkan yimaado. Haddii dhibaato dabiici ku timaado, webi ku fataho oo dhibaato kale ku timaado, inaan halkan uga gurmano. Marka halka malaayiin doolar Soomaaliya ku burburi u qoondaysay in Soomaaliland dhalinyaradeeda lagu baabi'iyo, oo kobo maryo yaryaro calan buluukiya ku sawiran yahay loo soo dhiibo la gasho calan yaro inan yara qaata Soomaaliland dumin kari maaye, madficiiba dumin kari waaye. Malaayiinta la idin siiyey meelaha kasoo xadeen doorasho ku qabsada oo idinku isku maamula oo maamulkiina hagaajiya, idinkana intaasaan idin kala talinaynaa, taasaa wax idiin hagaajin lahayd oo baryadan caalamka ka baxa oo tuugmada daaya. Soomaaliland bir horey tuugmada daysay, lacagta laysgu keen daro waa annaga nidi deeqbixiyayaasha, doonba maynaa haysta. Haddaad Soomaaliya noo soo maranaysaan, doonba maynaa haysta. Halkaasaanu sharaftayada iyo aan ku qiimayna Soomaaliyay sharaftaada qiimeyo, baryada daa oo waxaad barya kusoo heshay ood ku heshay dadkii baan ku quudinaynaa. Waa kuwa dadkiini gaajoonaye, waad kaa dadkiini dowlad la'e, dowlad ku dhisto oo dadkaa ku quudiyo oo hooy u sameeyo oo xeryaha qaxooti kasoo xereeyo oo dhaxanta kasoo hooya. Burburka Soomaaliland dan idinkuma jirtee, burburimayse. Marka aada baad u mahadsan tihiin. Soomaaliland waan ammaanayaa, ilaahayna waxaanu ka baryeena ilaahay niyadaa wanaagsan, ilaahay nagu garab galo, nagu ilaaliyo, wax nagula qabto. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.